quruxda iyo qaab dhismeedka jirkeeda oo cajibisaya dad fara badan oo ku nool adduunida dacaladeeda waxa ay keentay in laga dhexqayliyo. Waxaan aniga dhex qaliyay arag kaliya ma ahan, waa arag, waa dumar, waa hooyooyin, waa ilmo. Dee waa la yaabaa adduunkii dhan. Dee markaa quruxdii soo badhigay. Dee naaga aqaanaan ku jira dee oo xoohaayo waa ka qurux badan ahay. Qofka aan ka hadlayo waa Samara Steel, waa gabadha ugu quruxda badan waqti xaadirkan. Gabdhaha reer Galmudug ayay la soo daraystay xaalad adag oo caafimaad darro kadib markii ay rag iyo dumar badan ka dhexqayliyeen kana heleen quruxdeeda. Samara oo baryahana laga waayey baraha bulshada ayaa iminka lagu quraansaaraya dugsi quraana ku yaala degmada ayaa ku nooshahay Gurceel. Waxaana booqanay dugsiga lagu quraansaarayay Samara iyadoo macalinka iyo ardaydiisa ayaa ku arinayaana kalaamka Alle si looga xijaabo isha bini aadamka. Samara oo nala hadashay quraansaarka kadib waxay noo sheegtay in ay habeenadan hurdan la din oo laga dhexqaylinayo loona sheegay in rag iyo dumar badan oo quruxdeeda ka helay ayaa ka dhex hadleen iyaduna ay dooratay inay isquraansaarto. Qof ah haba yaraatay ka yeelaya ma jirto, gabar baa kaa qurxoon. Anigana waan is ogahay inaan qurxoonahay, bulshadana way ogtahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Marka horta maraad isku eego quruxda dadka horta iga sheegaya markaas baa horta rumaystaa. Dee qof inaan qurux badan ahaana dee awr bulshada ay sheegtay haddartanana is sheegayo. Quraansaar baa ii socday, maantana ii soo gabagabay, alxamdulillah Ilaahay baa mahad iska leh. Dee wax adigan ay daawanayaana dee maanta wixii ka bilowdo wax naga ma qaadi kartay il iyo waxaas oo dhan. Horta waxa igu daran wax kale ma ahan, waa markaa laamiga aan maraya habeenka xishada soo doonanayo. Dee markaas baa horta igu daran, dee aniga xataa wallahi waan xishoodaa. Tuubto dadka dhan ay soo eegaya, kor cuncun baan dareemaa, madax iskii xanuunaya dee waa kaa. Dee gabar gabar ka dhex qayliso, intee lagu arkay. Dee rag waxaa arki jiray gabdhaha ka dhex qayliya, laakiin gabar gabar ka dhex qayliso intee lagu arkay. Waa ma dhicinta adduunka, dee aan hadda ugu horreeya. Adiga ka dhex hadla. Dumar dee. Gabdho aan garanayo aan hebli hebla dhihi kale maxaad xoo malag anagu qurxoontahay qaraar baa hayde anagu qaraaraya laakiin waxaa layaaba kaa qurux badan adduunka dhan baan ka qurux badanahay istajiya dheela wallaahi si fiican bay ii soo dhaweeyeen maadaama aad quruxdooda soo bandhigtay anagana waxaan kugu dalagalnay qur-aan inaan ku saarno yacni ayaguna farxad bay ii wad anigana farxad bay ii ahayd qur-aanka anigu waxaa isku saar wax kale haba yaraatee malahan xijaab qur-aanka xijaab buu ii yahay qur-aan lagamama maarmaba bataatanba haba yaraatee quruxdeeda markaa soo badhigana waxaan isku arkay korcooncoonka iyo xoogaha jiro badan aan dareemay maskaxda iskay xanuunto yacni qarow badan aan dareemay saas darteed ayaan qur-aanka isku saaray dadka badan oo iga dhex qeeliya dee maanta waxaa ka imaaday dugsi qur-aan saddex maalin ayaa qur-aan ii soo saaraayay isha bini-aadamka ayaa iga qura saaraayay ilaahay mahadiya alxamdulillah waanta isoo gabagaboobay haddana ayaan ka imaaday anigu soo maaha wallahi horta qarow badan xitaa anoo habeenkii waan seexa weyna maskaxda gugux dee waxaas dhan waxay igu bilaaday habeenka aan baraha bulshada ku soo biiray qof walbana geesinimada iyo kartideeda markuu arkay saa u hadlayna iyo quruxdeedana xoogaha dee saas baan xoogaha aan quraan isku saaray wallahi horta mar walba xoogaha waa kuwa aan aad uga helin dee kuwa buuran kuwa iska caata kuwa madmadow laakiin dan iyo hela kamiliyada waxaas oo dhan noloshida hore uga sii wataa wajiga dee qof indhaaweyn dee sandheer dee ilaahay waxa u jeegu jamaasa dee ma isdhamaystirika anaad istilmaami karin quruxdeeda anaad isku naxsanba naag buurana inay iga qurxoontaha maba aaminsaniba waaka naag buuran model ma noqon karto maya maba loogu talagelin ma dhexdan yartay quruxda bay ilaahay kartaa naag buuran يا أمين.